Hey, take care. Aniga ah Hussein Maxamed Haaji Haashi degan magaalada UK. Runtii waxaan soo galay Ingiriiska 1998 kabaadi markaan high schoolkii aan ka baxay fursad waxaan helay inaan la ciyaaro xaafadaha kadibna waxaa lii qaatay Brenton Harrow oo macnihii laba baara isku tagay ay yiraahdaan Fast 11 aan ka mid noqday dhalinyartii 11kii ugu wanaagsanaa Brenton Harrow oo la soo daray alxamdulillaah koob badan baan ku qaadnay labada baara ilaa aan ku ciyaaray personally garoonka Wembley aan kula ciyaaray maxayti sheeg anagoo markaa matalayna Brenton Harrow maartii haddii waxa yiraahdo all one bilay yiraahdaan kadibna maxay ay tii sheegeen kubadeena si wata ayaan waxaan admay jirin fursado macnihii sida hadda dhalinyarta anaga aan u kaxeyno qof maartii waqtiga nasiiyay fursad oo nagu kaxeeyo macnihii maxaan aaminsanahay insha Allah hadda aan helayn fursad caruurta hadda ay helaan inaan anagu heli lahayn maartii sheeg jaanasi badan ama aan kooxu noqoto wa ciyaarto laakiin waxaan sameyn halka kumaan istaagin maadaama fursad aan laga helin waxaan bilaa anagoo London taagan inaan dhalinyaro saaxiibantaan isku tagno aanu israacno aanu tagno magaalada Australia hadda noqoto Sheffield Bristol Cardiff anagoo dhalinyaro ah aan toognaba 1993-94-95 basas baanu kareysan jirnay anaga wadan jirnay basaskeena inaan la soo ciyaarno magaalooyinkaas marka waxay dhalisay saddexgal waxaan baranay in macnihii magaalo magaalo kale u tagi karto kadib markaan intaan ayaan hadana waxaan bilaabay inaan aadno Yurubta hadda u fiirso 1997-kii waxaan bilaabnay safarkii ugu horeeyay aan ku tagno ii sheegeen sport ahaan waddanka Sweden marka from Sweden ayagana marka waxay u bilaabeen inay arkaan inay wax sameyn karaan marka 10 years from there on inay sameeyeen ciyaaro maartay socda joogta ah marka alxamdulillaah dan waxaan bilaabay markaa saddexgalkii inaan dhalinyartii marka anaga aanu siina jaanis ay ku ciyaaraan waxaan bilaabay competitionno kuwaasoo maartay kasoo bilaa 5 aside then 11 aside markaas aan hadal u gudbinay magaalooyinka ilaa iyo maanta aanu marayna ii sheeg Somali Week 2017 oo ah kooxo maartay bananada khaasatan London laakiin ahayd in kooxo wadamada badan laga yimaado ilaa haddana aanu dhalinyartii kaxayno geyno Afrika hadday noqoto Carabta noqoto hadday Yurub noqoto hadday North America noqoto marka runtiina mirdheelkur waa idin sheegay waxa weeye in dhalinyartaas dhex gasho inay ka faa'iidaysato aqoontooda inay ka korsato knowledge skills maartay marka waa life skills waa wax important qofku inuu maartay dareemo inuu maartay wax sameyn karo alxamdulillaah de inta aan ku jirnay sport marka reality tugna waxa weeye qofka sportiga waa wax kugu dhex jiray is in you maartay wax maartay aad ka sameynaysaa maaha marka alxamdulillaah
I'm very happy. إلهي إن وحنا كرجينا إن شاء الله إن سيدان سكفي عن سو إنه حدود دم يسبر له ترقيسان وتقني إن دليرة يعني ويل ك يعني إن صاحب ك ياسين عبد كمطلع إن إنه درق إنه إنه جينه محيتي إيشة إن دوركي تبعد إن إنه كوحك جينه خاصة أولمبيك الصومالية ولا شو سقين جري 2015 كي وحنا كحي واحد إلى أفريقيا يوث تشامبيونشيب oo macni all of africa continent afarta wadan afrika ayaa ka soo qayb galay anoo markaa uu ii sheegay maxay tahay chef of the mission ay raadaan oo mataliya somaliyana macni dhalinyartaas wiilii gabar somali ka timid oo macni mataliya oradada aan ka noqdo masuul macallimiintoodii dhaqaatiirtoodii marka experience waxa weey weyn inaan macni maxay tahay sheega duwanaan xataa aan ka yelin voice marka alxamdulillaah day waxaan ku joognaa experience kaas iyo sportiga so whatever admin ama knowledge ama manager ama skills we have alxamdulillaah waan wadana qof anagu joojinay because aim ka waxa weeye we need to make sure that these kids have a pathway ee kaga macnay magan gala ilaa magal bixiye dhibaatooyinka ka taagan magaalada ingiriiska aragtay iyo dhibaatooyinka ee la kulmeen marka alxamdulillaah all in all I think waxa weeye waa success laakiin insha Allah wadeena ma joojin insha Allah way muhiimad ma sha Allah brother welcome to London ma sha Allah magaalada London aad iyo aad ma ku soo dhameeyna runtii waa magaalo sportiga waa magaalo laga shakeen ma ilaa iyo waqtigaad ogeyd London waxa ka shaqeysa waa sportiga qof alla qofkii sportiga Soomaalida wuxuu qabtana waa soo dhaweynayaan runtii aad iyo aad ma kaaga mahadcelina wallahi hoos qabtay oo nasiib weeyaan sanseli ma sha Allah yarba Soomaalida wax badan baad qabtana ma sha Allah wallahi anaga hawshaan hayno wada you guys wax ma qaban karno because waxaad gudbaad duweynaad u gudbisaa runtii wallahi aad iyo aad qalbiyan dhamaan behalf of Somali we runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna khaasatan adigana welcome to London laga sheekeyn maayo gacmo furan ku soo dhawow wali waan waxaan jeclaan lahaa haddii ilaahay naftana u daayo every time not only London hata wallahi markaan carab aadayna inaan ku soo casuuno aadna raacdo oo naga qayb qaarto insha Allah adaan mudan baraan thank you thank you seen waan nin dhalinyaro ah oo runtii dadaal badan in umada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo guud ahaan dalka UK een wax weyn u qabtay waxaan rajaynaynaa Hussein iyo inta lamidaba inaan idii soo gudbino wax qabadkooda iyo umada Soomaaliyeed ee dadaalka ay u hayaan thank you Hussein ma sha Allah Hey, take care.